ee gargar u ciidan ayaa laga dareemaya furmaha hore ee dagaalka isku fadhiyaan ciidamada maamulka ee Khartoum iyo waliba Somaliland doorashada Somaliland ayaa waxa la sheegay inay si weyn ay ugu lug leeyihiin sirdoonka Ethiopia kuwaas oo doonayo inay xukunka ay ku soo celiyaan Muuse Bihi Cabdi heshiiskii ay wada galeen Ethiopia iyo waliba Somaliland ayaa waxa soo baxay Somaliland in gorgortan la galeeyo si heshiiskaasi ay uga baxdo hadaba war weyn ayaa arrintaasi ka soo kordhay بروفيسور أحمد إسماعيل السمتر وحا وقوب فقارها وغا شاقي إن وحا قوصي حلقا لتشوغو سوماليلان أوسن أوسن أوين أي سانسور تقل خين دوني دا إنا أقوصتو سوماليلان ما داما يغي سوماليا وحا قول رحايو إلا يحدى أدونكو بان لوقع إن أين فهن سنين قد بدا سيئة كوكا نبرامش كان كفاقيد الدولنا هدي إيه بيرادو وحا نبرامش كان إيوه هليو ساحاكي قوني gooni ma qorsho soo dhaweynaya ee ila qaraadiba laga soo sheegay dhanka jidaha hore ee dagaalka ee iyadoo waliba halkaas isku muddo dheer isku fadhiyeen ciidamada AS Khartoum iyo kuwa Somaliland ee hadda ma ka soo kordhay idan ogeyn maalmahan ee Somaliland lafteeda hubi iyo ciidamo aad u tir badan ay soo dhaweeyeen furmaha ee bidaano maasan tahay ee Somaliland muddooyinka la soo dhaafay waa run sanad military cusub ee kuwa markaas aad dareemi karto in hadda ku cusub yihiin Somaliland ama Soomaaliyeba ee inay markaas soo bandhigeen oo baawr madmadow oo nooc kala oo gaagaaban oo si kala ah ayaa la arkay dadka waxa magacyadooda ma sheegi karaan waxa la technical cusub ay Somaliland keensatay laakiin dadkii hagi lahaa ee arinta ku hawlgali lahaa horta meesha ma joogan sababtoo Somaliland ee ciidamadeeda dismoral way ciidankuna doomar niyad ka jaban yahay dagaal ma gali karo mid koowaad mushaarkoodii oo qalab qalab ah oo ilaa 9 bilood la soo dhaafay lagu cadaadinayay inay dagaalka la saacanad kas ugu soo baxeen mushaaradkoodii mid walba wax laga gooyay bilbil la dhaafi dhor bil la dhaafi wax la isdawa mariyay sax mid labaad waxay tahay inay san Muuse Bihi ku qanacsanayn oo nin loo dhinto usan ahayn si marka u fiiri 300 maxabiista ku xiran la saacanad usan gurgurta ka gelin gurgurtana kama gelin xitaa dhaqaale guno gooni ah u sameeyay ma jirto dhaay war dadka lagu qoodiyo inta isii go'aan ka gaareeyso sax xitaa waa mushaaradkoodii miisaanadkoodii waxa u baadan moodheen waxay ku fikirayaan marka ciidamada halkaas ku sugan in doorashada hadana Muuse uu ku shubanay oo Muuse uu doonayo in Muuse uu doonayo in doorashada Ethiopia uu gudiso in qorshayngaasna uu socdo niyadan kuma faraxsan waxa kale darasay yihiin in AS Khartoum ay niman shalay in soo ciirsaday ee jabka aragtay u geysaday in maanta hadana ay xabad kala hortagaan inay waxba ka cunin horta marka dhowr qodob oo kala duwan ayaa ciidamada isku haysato marka la isku fiiriyo arrimahaas oo dhana waxaan u maleynayaa inay Soomaaliya meesha u dhaafi doonin oo dagaal inta qaadan la saacanooda soo qabteen xaashi ala dheen ayaan aniga ay la tahay sababtoo ah waxa la qiimeeyay waxba waxba la qiimeeyaa Soomaaliya cidra waxaan day wax ka dambeeyay waxaan dareensanahay wax ka dambeeyay wixii ay yihiin dadku ay dareemeen qofku wax fahmi karo oo fahmay marka Soomaaliland iyo Muuse Bihi sanada military iyo waxaan Ethiopia soo seenayso oo iska dambareejinayo wax ma lagu gaaray ma ahayn AS Khartoum iyo ciidamada aan arkay ciidamo markaas Soomaaliland ugu bacdhay karto horta ma aha xitaa hadda ciidamada Puntland ay ka baxaan AS Khartoum waxa sheegay inay Soomaaliland maal isaar doonaan marka xaaladda la saalkaas ka jirto jiida hore dagaalka waliba hadda aad waxa u kacsan dhankan iyo gobolka Sanaag ciir gaaba ay aad la soo hayaan AS xaalad anaga la wareegayno calanka Soomaaliland ka taageena qolada kalena waxa la yidhi maya in calanka Soomaaliland halkan ka taagnaanayo AS siina ma iman karto marka waa la isku dhaarnaya dagaalka marka uu qarar horta wuxuu ka bilaaban doonaa gobolka Sanaag saan islaya hadda halkaas baashi uu xawalant oog iyo gumeys bariyahan baashu ma saaran walow ciidamada ugu badan ee awoodda ugu badan haysto labada dhinac inay ku sugeen gumeys iyo oog inta u dhaxayso ee halkaas skoor fadhiyaan laakiin haddana dhanka haddana dagaalka in loo xawilo ayuu badantay gurmadii kale loo diri doonaa halkaas professor Ahmed Ismaaciil Samatar هذا الأفراد كان ساعة يقدم بي برها برشادة سوى نقاف سيد بوشاري وهي الأقانسي أقانسي أقانسي أركا سيدي كيه دوم هو صح أنا هرت السيمر كافي رسا بدانو أن أقانسي هرت أكشن كو بحياة طوح المقدر كو نكن مربو مدح جيدنا أقانسي بنا عو جيزا أقانسي داية مربو حيو مكان ساعة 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 بيرموت marka wuxuu yiri saddex nin oo iskureer ah aqoonsi ma lahayn keenin karaan maadeera oo il maadeera dib u soo qaataa mise aleem ingiriiska haa uma keenin karaan aqoonsi marka wuxuu yiri xagee wax karaan ingiriiska aqoonsi karaan war hadda adduun ingiriiska moog adduun kala ma jirmiya markasta baxaan aqoonsi raadiyaan ingiriiska wadanka loo wax karaan waa Ethiopia meel kale adduunka ma jirto ingiriiska Ethiopia ingiriiska Ethiopia ma isla aqoonsi ka dhex kale marka aqoonsi hal wadan oo ku sii horta meel lagu ma gaaray axmed saacad samatar ma xoshay ma jiro qorshe degsan ama u degsan Soomaaliland ee loogu talagalay in aqoonsi lagu helo ma jirto waxa kaliya jirto
إنه حال هذا دتك سياسيين تسكررت يا أفرت أمس ده حذمرك حلك هاي هنا أيق وريريان شعبك جاه وريريان صح صدقن يسد حسن على جاه وريرنا شعبك والده يا أخوان سيدو سعد وسودوبيا أنت سومري دتك وقت قاس الأشياء المرة لو هذا أويلة أخوسي ولسويان مرك وياش وحواه وإلى ما يرسوا مصبيح إلى ما يرسوا سودي دار ريال إلى ما يرسوا سودي قرنك سومالا قرنك سومالا قرنك سومالا قرن سومالا ما طاف محلي الهرجيسي انتو دحسوك ما طاف وقرن ان لهن بجت وقرن دولد فيرال سومالا هوستغو وقرن محل دا سومالا معناها دولد فيرال كسومالي ميزانيتك سوغايو وقرن بنكي ادونك اوسو مريس دولد سومالي و مره دي كو اسي تيوان وكلا ما علاقات انت سومالي جيران او لعك ديدان ما يكري سودان اسمودي كران حقيقه روستريا ما اسمودي كران وحين اسكودي كرين horta aan wax yar badan horta meeshan ka jiro horta meesha barbarilli ra xoolaha lagu dhoofiya xoolahaas intooda badan ka fur Soomaali kimaada xoolahaas hadii Soomaali laga joojiyo ee laga meeshan laga waxay waaga hore dawladda shaad baran xoolaha halkaas laga dhoofin jiray maadaama loo hagaajiyay meeshii xirooyinka iyo endomi iyo qaabka wax ugu fudud lagu dhoofin karo halkaas laga hagaajiyay laakiin aan wax sidii kara in waa laga sameyn kara dhulkan kale ee Koonfurta sida Boosaaso iyo aan macalda dhulkan oo dhamaan ila Muqdisho ila markay ila Ismaayo waa laga sameyn karaa meel xoolaha lagu dhoofiyo aan loo wareejin karaa laakiin maadaama maxjarkii wixii hore lagu socdo halkaas hadda xoolaha lagu dhoofiyo hadii xoolaha laga joojiyo Soomaaliya wax maayso mid labaad korontada Soomaaliya loo meel wax ka shaala xoolaha la dhoofinayo iyo korontada maxalla lacagaha ay ka qaado maadaama ay ahayso korontada gacanta ku hayaan dadka shacab korontada laga qaado iyo xoolaha ay ku nool yihiin wixii kale horta isku dhamaadeen ganacsada lacagta hore lagu dhameey canshuur ma bixiyaan aan ay galnahay midna deen iyo wax isku dartaan iyo deeq محل هذا إن إن محلها إن أرم قارن صدر سوداي مسوي عرتي مركا جناسي وسمالة إنه مجرى أركي سنة كذا أحمد سعد الروحوش شيء إن مش هو سيس الأخار الأنا إن جرى ها وحير قفك وحلف في قيمة قيمة هي سي تورتي س إن دتك وحير لغور دوبن أو واحد تور أنا هنا نمر بكرة صعدة أي أركي سعد وسمالة واحد خرشو لي أنا ملا يقول كلا صعد كاس خدمة سنة مركا وحير سمالة إن الأخار الأنت ودرنت ويا سامير هذا المحير مدحيني مركا عاشو الجديد وأخصي هذا إن سمالنا بربورة سدوات سنجرين مش أخص كم جرو مرك يا وقت لسقلو مني على سدالين وما سنت هاي سدوك الله حاسوب هاي هو شيء إن سردون كا سمالنا سدوك عنده يتوبي إن أي هو بدن كل يجين قدام سمالنا ودون أن دورش الله فتى إن أي موسى سعريان وهذه سيء يجع ثمان وقصة ما يجي أنت دورش اللي جاني كور een bidano een hadda kor waxa sheegnay in in ciidamo ay jiraan deegaanka oo baray ciidamo soo maray ee gobolkan oodal kor ka soo galay inay ciidamadaas ay soo galeen magaalada maxalli raada Hargeysa ciidamada waxa gaarayna la sheegay 18 askari ilaa 10 technician way wateen een in ciidamo kale ay tagaan oo macquul ah 18 askari 18 ilaa 6 u dhaxeeyeen sida la sheegay saraakiilana ku jirto ciidamadaas markuu qayb ka yihiin sirdoon Ethiopia oo dirsatay Soomaaliya gudeeda waxa lagu leeyahay xare weyn oo magaalada Hargeysa ku taalo oo ciidan ayaa dijiin wili baash ay gala dijiin gooni ah looga dhigay qaybtooda oo lagu ma dhaxdirin wax kale sida daradeed marka waxa la leeyahay arintaas fashil ay keenaysa oo maxalliga in sirdoonka si toosa ay ugu leeyihiin arinta marka waxaan u maleynaa in fashil iyo caab ay ka dhici doonto hadii sirdoonkan meesha ku sii weynaadaan waa maasan tahay bal aan tagno arinta weyn inaan la sheegayo ka soo kordhay banka maxal oran jiray markii la fiiriyo horta aqoonsi adduunka meesha cirka intuu jiro waa aqoonsi idin jira lacag qaata subaxa ordisan lacag maah musubix subaxa ordisan tii maah 100 milyan oo dollar qaado heshiiskaas waxa dhahay Soomaaliya way ka baxday wasaaradda arrimaha dibadda ku dhawaaqdo adiguna aan sixi halkaas lagu kala tago lacag 100 milyan waxa goobjo ka ahanayo Turkiga waxana ay sheegeen bixinaya qadar arinta salso jeedi marka ay Soomaaliland ee waxa dawladda Turkiga ayaa loo diray in arinta ka soo dhaadhiciso go'aankaas markii la gaarana la hirgeliyo maal cadna ay ku dhawaaqaan inay ka laabteen heshiiskaasi dhaqaale waxa dhaqaalada 100 milyan kama heli lahayn badan seelac ay lagu hayaa aqoonsiga meesha ma yaalo la suuq yahay niyo afartiina odayna wixii iska wata hadaa doontaan soo laabta laakiin 100 milyan qaata heshiiskan ka baxa
لكن هذا كبر حامك إيه إيطاليا يعني مرة هذه سومالا إيطاليا أنا قررت مقطع إيطاليا وحميزان كساري سي يدود واوين كذي جسي أو وطن كذي جسي سومالا سومالا تدري ترى هي شيء سوى كبر حي إيطاليا حماش فشل فشل عمل سكجرا عالم مركو حولي هاي سومالا دلوقتي جديدنا سومالا نشيء سوى كبر حي مركو ده ماشي حبيبي ميلا إيطاليا تذكر وريرننا هل قاس مركو وداك سو بحس حاصله مركي انا عيب كدع دونتو هدي ايتوبيا تراي سومال ايش اسمه بخي كرت هل كان ايتوبيا يا ابي احمد كعيب دونان ام سنه نكلا بدان لكن السامي ايتوبيا كل ده بها سومال هدي اذا نكلا ايوه فكروا فيصل الله يكن سنه ها ما هدي نكلا يكن سنه مصبي حدنا دبر جبيان نكاس كلا دو يراد انا ايش اسمه عزبورسينا هذا حل كل معامل كل لازم لكن سومال افكده هل روح على غروا ايش اسمه ايتوبيا لا قال ما كلا بني انت على غروا العكس بقولك مليون واوديات اكون مصبيح على وشبا حكت تنازلوا دول كان يبدل امد الصومالي دوري جراي حكت تنازلوا سي نشيس كان امني دوله تركيا لا غشاي صوماليا سي او فودادو او دغال او سن او سلسنه او دغال انه سن او دحين هلكاس اي واخ لا فيري ايدن ما قرشه في عنده هرقل وما سنت هي داو ديال تسن برا مش كنا ان كسو افميلنا ان كغه هديناي حالده حالده ها كسو اسبوعادي جيسك وقا كان لو وداغه سحبدين.